kulan waana wanaagsan daawadayaal meel walba aad ku sugan tihiin ku soo dhawaada barnaamijkeenii dhabka hadal qaybtan hadduu rabbi idmo waxaynu ku eegi doonaa kooxo u dhashay qoomiyadda axmaarada oo wax ku qora baraha bulshada ayaa u soo jeediyey ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Itoobiya in inta u dhiman muddexileedkiisa uu ku wareejiyo madaxweynaha maamulka dowlad deegaanka soomaalida ee mustafa cagjar haddaba maxay dadkaasi qoreen hadalhaynta ka dhalatay ayaynu eegi doonaa waxaana igala qayb qaadan doona wariye ilkacsi marka hore soo dhowo hadraabi waan dhawey maadsan tahay daawadashan salaamayna meesha Itoobiya daatan waxay u muuqataa soo jeedinta inay dhan kale u weecatay waxay leeyihiin qoomiyadda axmaarada dad ka tirsan oo activistiyaala oo baraha bulshada wax ku qora inta u dhiman ra-iisul wasaaraha muddexileedkiisa ay noogu dhiiba madaxweynaha dowlad deegaanka soomaalida mudane mustafa cagjar dadkaasi maxay dhahay waa maadsan tahay hadraawiyow maahan warkii ugu horreysay oo dad ka soo jeeda qoomiyadda axmaarada oo baraha bulshada wax ku qora in ay soo jeedo noocan oo kale ay sameeyaan mar hore ayaa dhacday saan ognahay madaxweyne mustafa iyo qoomiyadda axmaarada aad bay isugu dhowyihiin ninka hadda sidoonka Itoobiya u weyn xilli uu deegaanka axmaarada uu madaxweyne ka ahaa oo deegaankaasi looga kacay madaxweyne mustafa ayaa safar ku aaday deegaanka axmaarada isla markaana xiisadii hoos u dhigay isla markaana aad u dejiyey hoggaaminta deegaanka axmaarada iyo shacabkooda iyo madaxweyne mustafa aad bay isugu dhow yihiin xiriirkan inta badan waxaa lagu tilmaamaa in ay qaarkood dadkan axmaarada ahaa ay wax soo wada barteen una aad u yaqaano aad ugu dhexgalay madaxweyne mustafa taa daraaddeed deegaanka axmaarada waxa uu ka mid yahay meelaha madaxweyne mustafa qaab hoggaamintiisa aad looga taageero mar hore ayaa dhacday in sidan oo kale inkastoo hadda xogtan dadka la wadaagi doono ay dad baraha bulshada wax ku qora ay soo jeediyeen in ama ay dhahaanba ra-iisul wasaaraha xiga ee dalka waa in loo doortaa ama uu noqdaa mustafa maxamed cumar mid nin ka soo jeeda qoomiyadda axmaarada oo lagu magacaabo habtaamu kitaabo oo facebooka qoraal soo dhigay baa wuxuu soo qaatay sawirka madaxweyne mustafa iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya abiy axmed sawirka markuu soo qaatay marka qoraal kooban ayuu ku qoray qoraalkan wuxuu ku sheegay marka in waddankan 4 sano ee la soo dhaafay ra-iisul wasaare abiy axmed uu majaraha u hayay ama dalku uu hoggaaminayay in dhibaatooyin badan ay ka dhaceen oo dad badan la laayay dad badan la xasuuqay weliba wuxuu qoraalkiisa ku sheegay maalin kasta dad baa la laayaa buu yidhi maalin kasta marka waxa uu isagu soo jeedinayay waxaa ka mid ahaa in bal horta la helo hoggaan hufan oo daacadaha oo dalkan si hufan ugu adeega isla markaana joojiyo dhiigga daadanaya iyo dadka la laynaya maalinkaas dad baa la laayaa dadka la laynaya waxaa loo laayaa buuri isirkooda ayaa loo laayaa macnaha qoomiyadda markaasi ay ka soo jeedaan waxa kaloo uu yidhi uu jeediyey uu ku yahay ra-iisul wasaare abiy axmed ra-iisul wasaare wixii aad u qaban kartay Itoobiya waa u qabatay waana dadaashay laakiin hadda wixii ka dambeeya waxaan rabnaa xilkan inaad iska tiiriso oo aad iska wareejiso maadaama aad u muuqato in aad ku fashilantay in dalkan aad si cadaalad iyo maaragtay hufnaan ay ku dhahan tahay aad u hoggaamiso xisbiga talada dalka haya ee Itoobiya ee PP ayuu leeyahay qayb ayuuba ka yahay dhibaatooyinkan waddanka ka dhacaya marka waxa uu soo jeediyey marka uu yiri inta ra-iisul wasaaraha xilka uga dhiman waa in xisbiga talada waddanka haya ay u xushaan mustafa maxamed cumar madaxweynaha deegaanka soomaalida in uu noqdo ra-iisul wasaaraha waddanka booska abiy axmedna uu galo abiyna meesha uu ka tago isla markaana madaxweynaha dowladda uga haray in uu dhameeyo oo uu waxa weeye ilaa doorashada dambe uu xilka si hayo mustafa maxamed cumar marka uu saaleeya mustafa waxa uu ku sababeynaya uu leeyahay mustafa deegaanka soomaalida si aad u qurux badan oo wanaagsan ayuu u hoggaamiyey waxa uuna muujiyey bisayl hoggaamineed oo aan laga helin ama aan laga arag hoggaaminta kale ee waddanka sadaraadad wuxuu leeyahay mustafa wuxuu u qolmaa inuu noqdo ra-iisul wasaaraha waddanka oo abiy uu bedelo isla markaana uu dhameeyo madaxweynaha dowladda hadda abiy axmed uga haray waxa uu leeyahay ninkani dad badan baa ka falceliyay qoraalka uu baraha bulshada soo dhigay iyo sawirkan ama sawirka uu soo qaatay abiy axmed iyo madaxweyne mustafa dadka baraha bulshada
ama dadka isaga ku xiran ee ka falceliyo qoraalka uu soo dhigay dad badan oo ka mid ah qoomida xamaarada ay ka soo jeedaan kuwa badan oo ka mid ah way boogaadinayaan fikirka uu ninkani qabo ee uu u arkaa Abiy Ahmed in uu yahay nin ku fashilmay hoggaamintii waddankan la markaana loo baahan yahay ama la joogo xilligi Abiy uu iska tiirin lahaa ee xilkan qof kalena uu ku reejin lahaa qofkana uu ninkani leeyahay waa Mustafa Maxamed Cumar ee xamaarada tan iyo markii TPLF dib ay u soo laabatay ee dagaaladu ay aad ku xoogaysteen dhul badan laga qabsaday iyo inta hadda u dambeysay ee TPLF dib loo celiyayba marar badan aad bay u dhaliyeen hoggaaminta Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed oo siiba isaga aad bay u weerareen haday noqoto baraha bulshada iyo haday ay noqoto warbaahinta oo xitaa waxay aad soo khilaafeen markii Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed uu soo jeediyay in dadkan faanooda la dhahay ee hubaysan ee dagaalka markuu dhacay qaybta ka aha ee hubka qaataliga in ay hubka laga dhigo maadaama waddanka ama deegaanka xamaarada ay ka sameeyeen qalalaysa badan iyo amni darro badan ay ka wadeen talaabadaas oo ra'iisul wasaaruhu uu horseed u ahaa oo xitaa uu jiray shir ka dhacay Bahardaar kaasi oo arrimaha looga hadlayay ee qoomiyadda xamaarada in badan oo ka mid aha hoggaamintooda qaybo ka mid ah iyo sidoo kale hoggaaminta kooxdan faanooda aad bay uga soo horjeedeen oo ay u diidanayeen soo jeedinta Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed ahayd in laga dhigo hubka faanoodan iyagu lafskoodu marka ay saaliyeen waxay ku soo beenayeen oo ay u arkayeen haddii hubka laga dhigo TPLF oo ay dalis yihiin oo marar badan ay dagaalameen muddooyinka dambeeyna dagaalada ay dhaxmareen in ay ka faa'iideysan karaan haddii hubka ay dhigaan oo ay weerar ku soo qaadi karaan isla markaana dhulkooda ay qabsan karaan marka cabsi noocaas ah ayaa ku jirtay cabsida iyaga ku jirta oo TPLF dhankooda ay ka qabaan waa mid soo jiitamaysay muddo dheer oo aad maartay muddo aad u dheer soo jiitamaysay oo aan ahayn wax hadda ku cusub hagaag marka waxaan u soo qaadanay arintan marka ujeedku waxa weeye in qoomiyadda xamaarada qaybo badan oo ka mid ah hadda aysan la dhacsaneyn oo aysan ku qanacsaneyn qaabka uu hoggaaminayo ra'iisul wasaare Abiy Ahmed oo ay u arkaan nin ku fashilmay intii uu dalka hoggaaminayay oo ku sifoobay hoggaamiye jilicsan oo aan u qalmin xilkan isla markaana hadda inuu sii joogo ay ku tahay dhibaato waddanka waxa uu soo baxay sidoo kale in wasaaraha uu xilka uu ku cusado in uu maartay ka dago oo qoraalka uu soo qoray ka muuqta in intii uu wasaaraha Abiy Ahmed hayay xilka ee waddanka hoggaaminayay ay dhibaatooyin badan waddanka ka dhaceen kuwaasi oo keenay in maalin walba dad la laayo oo isirkooda loo laayo xilliga uu soo qoriyay waxay kadib wuxuu soo qoray in 200 oo ruux oo Itoobiyaana la diray xilliga uu soo qoriyay maanta buu yiri maanta waxa la diray 200 oo ruux sadaradeed waxa uu maartay qoraalkiisa qaybta u dambeysay qaybta u horeysa uu maartay uu qoraal yar oo kooban oo qaybta horna waxaan uga dhigay qayb dambana uu raaciyay uu kula yahay waa in la dhaqan geliyaa go'aan ah in aan maalin in aysan dhicin mar dambe in dad Itoobiyaan la laayo oo isirkooda loo laayo sadaradad wuxuu leeyahay ra'iisul wasaaruhu waa uu ku fashilmay in uu joojiyo dhiiga daadanaya iyo dadka Itoobiyaanka ee maalin kasta loo laynayo isirkooda oo waliba maalin kasta la laynayo dad aad u fara badan taasina hadda ay u muuqato in lagu joojin karo oo kaliya in Abiy xilka uu ka dago isla markaana uu ku wareejiyo Mustafa Maxamed Cumar oo isagu shakhsigan ka dhigay qoomiyadda xamaarada uu u arko Mustafa inuu yahay hoggaamiye la yimid bisayl hoggaamide hoggaamineed oo aan laga arag ama aan maartay aysan la imaanin hoggaaminta kale ee waddanka Itoobiya wuxuu soo jeediyay marka xisbiga talada dalka haya ee BB ama Barwaaqo in Mustafa ay u xushaan in isagu ra'iisul wasaaraha noqdo Abiy Ahmedna uu bedelo Abiyna intii uu waddanka maamulay ay noqoto in ku filan isla markaana kartidiisa iyo awoodiisa waddanka soo hoggaamiyay wixii hadda ka dambeeyna uusan awood u lahayn in waddanka uu hoggaamiyo kartina uusan u haynin sadaradeed hadda uu iska casilay xilkan oo uu maartay iska tago Mustafana uu xilka uu ku wareejiyo horena waa u dhacday marar kale oo dad Itoobiyaan ah sanad kale baraha bulshada ku qora oo dadka caanka ah ee qalinleyda ah ee buruleyda xamaarada ay u soo jeediyeen in ninkan uu noqdo waliba xilliyadii doorashada intaysan dhicin ka hor waxa ay soo jeedinayeen oo kuwa badan oo ka mid ah soo jeedinayeen oo baraha bulshada ay ku qorayeen in ra'iisul wasaare Abiy Ahmed uusan is soo sharaxin taa beddelkeedana Mustafa
loo doorto rais wasaaraha soo socda ee dalka si uu dalka uga bixiyo caqabadahan isbiirsada ee ay dagaal noqoto hadii ay noqoto gacan ka hadalkan isriga ku saleysan hadii ay noqoto khilaafaadkan dhanka maartay xuduudaha ah iyo hadii ay noqoto deegaan la'aanta iyo dhaqaale xumada iyo maar siyaasadan aan fadhiin intaa ma kala fiiriyo waxa ay u arkayeen in rais wasaaraha abi axmed xilligiisi uu dhamaaday haddana wixii ka dambeeyay uusan awood iyo karti wadanka ku hoggaamiyo uusan haysaynin isla markaana ay loo baahan yahay in qof kale oo mustafa oo kale ahaa mustafa xilka lagu wareejiyo ma rais wasaaraha loo doorto sidalkaas uu isii hoggaamiyo waagaag ilkaas waa maasan tahay laga bilaabo bishii november sanadkii 2022 aan iraahday november sanadkii 2020 ilaa iyo bartamihii sanadkii hore ee 2020 axmaaradu waxa uu haysteen abi axmed inuu yahay qof loo soo diray dalka iyo dadkana badbaadin kara waa markii waa xilligii uu socday dagaalka tigreega haatan dagaalka markuu uu qabo waxa uu muuqataa inay afka furteen inay dareemayaan inuu iyaga duulaan ku yahay isku soo wada duubo ma la oran karaa waxa ay ka waayeen dantii ay ku qabeen ra-iisul wasaaraha aad iyo aad horta hoggaaminta wadanka markii la dhaho qayb weyn bay ku leeyihiin oo wadanka hadda gudoomiyaha baarlamaanka waa iyaga ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda waa iyaga sirdoonkii waa iyaga meelo badan oo wadanka hoggaamintiisii sare ee heer federaal ah iyaga ayaa haysta markii uu abi yimaaday ee uu qayb badan oo hoggaamintii wadanka aha uu iyaga siiyeyna waxay u arkayeen inuu yahay nin wadankan hoggaamin kara isla markaana la yimid isbeddel la taaban karo oo sal iyo baar ah laakiin wax badan waxaa fashiliyey oo wax badan iska horkeen axmaarada iyo abi axmed waa dagaalkii waqooyiga Itoobiya oo iyagu weliba ay door weyn ku lahaayeen oo ay ahaayeen dadkii hormuudku ahaa abi axmed dagaalkaasi ay gacmaha ay u geliyaan markii dagaalkii guul laga gaari waayey ee dad badan ay ku dhamaadeen khilaafkii uu sii xoogaystay wadankii dhaqaalihiisii u burburay siyaasadiisa ay noqotay mid aan fadhiyin xiriirkii caalamiga ah ee Itoobiya iyo maaratay u dhaxeeyay caalamkana uu hoos u dhacay ee dhanki diblomaasiyadda ay aad u weeqantay ayuu rasuul abi axmed waxa uu qaatay go'aan ah in balwada hadal lagu xaliyo waqooyiga Itoobiya dagaalkiisa wadahadalka dagaalka waqooyiga Itoobiya ee in lagu xaliyo abi axmed ee uu qaatayna go'aankaasi saddex dhinacba maysan farxad gelin oo maysan soo dhaweynin saddexda dhinac koo waa canfar oo waxay dirsatahay TPLF midna waa axmaaro oo iyadana TPLF diris bilata ama tagreega diris bilata midna waa Eritrea oo iyagana lafsikoodu la aaminsan yahay inay door ku lahaayeen in abi ay dagaalka galiyaan iyagana maysan ku farxin saddexdanba marka la fiiriyo waxay u arkaan TPLF oo awood oo sii joogta in ayaga ay caqabad ku tahay maadaama ay jiraan deegaano isku haystaan saddexdan meeloodba ama saddexdan waxa weeye dhinacba deegaano isku haystaan badayaga iyo tigreega marka saddexdo waxay arkaan nimanka inay caqabad ku noqon karaan iyaga oo awood leh oo nool oo meeshi jooga saddexdo waxaa ka go'nayd in nimankan la wiiqo ciidan ahaan hub ahaan awood ahaan waxa kaliya ah ee ay si nabad ugu noolaan karaan ay taasi tahay ay diris ku noqon karaan nimankan oo aan awood lahayn tii markaa way dhici waydo nimankii oo wali awooda oo dagaalamayo abi axmed wuxuu qaatay go'aan ah in wadahadal lagu xaliyo wadahadalkaas markaa ay axmaaradu ay diiday iyadoo wadahadalkaas din hadana waxa abi axmed qaatay go'aanka ah in laga qaan hubka laga dhigo kooxahan ee faanooda oo aad u farabadan oo hubaysan oo aan ahayn ciidan dawladeed oo ah milishiyad isla markaana caqabad ku ah nabadgelyada iyo dhanka xadka axmaarada iyo maarta tigreega mar walba qalalaa saabuur taasi la tkay way sii kala fogaysay oo waxay noqotay waxyaabaha dambe madawga iyo shakiga aadka u maarta u badan ee abi axmaarada u dhaxay kaana may noqotay inta marka la isu keeno iyo waliba dad kale oo siyaasiyiin oo axmaaro oo la xiray oo maarta xaq jir ah waxa timaaday in ay aad u kala fogaadaan abi axmed iyo maartay qoomiyadii axmaarada in badan oo kamida iyaga oo weli hoggaamintii heer federaal ee wadanka qayb badan oo kamida ama qaybihii ugu muhiimsanaa gacanta ku hayay oo loo dhiibay bay haddana weli waxay qabaan inuu abi axmed gacan bidixiyay isla markaana uu isagu yahay caqabada iyo dhibaatada ugu badan ee axmaarada haysata saa daraaddeedna ay qayba iyaga kamida ama qaybo badan oo iyaga kamid aha oo u badan dadka xaq jiriinta ay hadda leeyihiin waxaa la joogaa xilligii ama waqtigii abi axmed uu xilkan wareejin lahaa isla markaana meesha uu ka tegi lahaa maadaama uusan wadanka sii hoggaamin karin oo uu ku fashilmay inuu dalkan si hufan oo cadaalad iyo maaragtay hufnaan ay ku dhahantay uu hoggaamin hagaag daawadayaal ilkacsi aad ayuu mahadsan yahay qaybtan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa intaan dib u kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu